muqdisho waxa maanta laga daafuray mashruuc abile oo lagu diyaarinayo xidiga tiknoolajiyada mustaqbalka Soomaaliya waxaana barnaamijkan iska kaashanaya shirkadda Tabarak ICT Solution ee shabakadda waxbarashada iyo waliba cilmi baarista Soomaaliyeed ee Somaliland ayna taageerinayso hay'adda Hormuud Salaama Foundation ayaa lagu toobari doonaa 150 arday oo jaamacadaha dalka ka dhigata cilmiga kombiyuutarka iyo waliba tiknoolajiyada waxaana la siin doonaa fursad shaqo markii ay dhameystaan tababarkani madasha lagu daafuray waxaa ka soo qayb galay wasiirka ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya baahda jaamacadaha madaxda shirkadaha dalka iyo 150 arday oo sanadkan ka faa'iideysanaysa mashruuc bile oo loogu talagalay in lagu kobciyo aqoonta iyo xirfada ardayda dhiganaysa cilmiga kombiyuutarka ugu horeyntii waxaa daafuray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya xiliban Yuusuf Maxamed Aadan so supply demand hadii aysan isqaadinayn aynan iska warheynin wallahi wax soconay malaan believe me wax soconay malaan dibka neesta anaga malaa waxa laga yaaba sanadkii waxa jaamacadan ay soo saaran above 400,000 dhalinyaro ala soo saara 400 oo la soo saaran may suuq ma qaataan taas su'aale hadii aysan suuq qaadan wees waxa la rabaa meeshan waa aran jaamacada kale waa aran waxa la rabaa in la assess garee la ogaado suuq shaqada ma u baahan ka wasaarad shaqad ahaan ma hala mar dhaw waan daafur doonaa assessment wasaarad ay sameysay oo labor market assessment marka jaamacadan waxa raa insha Allah waan ka soo qayb gali doontiin waxa raa horta meesha loo socdo oo loo shaqo urday ninka wax baran waxa raa mudo ultimate goalka uu leeyahay waa inuu suuq shaqada galo waa dhankiisa agaasimaha guud ee shirkadda Tabarak engineer Guure Cabdi Anshuur ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay mashruucan waxana uu sheegay in barnaamijkan loogu talagalay ardayda ku jirta sanadkan ugu dambeeya ee waxbarashada tiknoolajiyada si loo tababaro ayna faham ugu helaan suuqa shaqada ujeedada ugu weyn ee mashruucani waxa uu noqonayaa in ardayda ku jirta klaaska ugu dambeeya ee IT-da barata faham aan ka siino suuqa shaqada ee sugaya iyo sidoo kale maadaama hal sano ay ka dhiman tahay mudaxileedka ardaynimada ee bachelor-ka inay fahmaan suuqa waxa ugu horeeya iyo haddii ay jiraan gap ay isku diyaarin karaan sidoo kale waxa dhankooda goobta ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada ka soo qayb galay xubno ka socday madaxtooyada iyo waliba marti sharaf kala duwan kuwaas oo si weyn u soo dhaweeyay mashruucan cusub oo ay maalgelinayaan hay'adda Hormuud Salaama Foundation waxa kale ogtiin problemiska dalkeena ka jira waxa ka mid ah in inta badan waxa ardayda ee jaamacadaha ku bartaan iyo suuqa realityga waxa looga baahan yahay sometimes inuu jiro gap so gapkaas marka qof kasta oo Soomaaliyeed haddii uu yahay mas'uul haddii uu yahay qof shirkad yani siyaasi oo dalkan hoggaaminaya haddii uu yahay qof shirkad ka shaqeeya mas'uul ka ah cid kastaba waxa ka saaran waajib in ay gapkaas sida lagu buuxin lahaa ka shaqeeyo runtii waxaan aad u bogaadinaynaa tababarkan maanta la daafurayo oo ah madaxweynaha barnaamij aad u qiimo badan waa looga shaqeynayo in kor loo qaado aqoonta tiknoolajiyada tiknoolajiyada maanta waxay tahay waa wax loo guurahayo weeye oo la rabo mataqaanaa in dhalinteenu aad u bartaan la rabo inay kor u qaadaan ka shaqeeyaan inay soo develop gareeyaan platformyo la mida midda Facebook iyo Twitter-ka kaleeto aan ka rajaynayo inay soo develop gareeyaan mubaadaraad ama initiatives loo mataqaanaa dhalinyaradana mataqaana lagu barayo xirfadahan ama dijitaalka ama guud ahaan ICT-da isla markaasna ay ka maarmaan inay shaqo raadiyaan oo meelo laga yaabo fursado heedo mataqaana 4 qof ama 5 qof inaysan ka banayn in 100 ama 10,000 ay mataqaana fayl u galaan ama rajo galaan taa beddelkeedana ay ayagu shaqo abuurkii ay bartaan oo ay la yimaadaan aragtidooda waxaan rabaa ugu horeyn inaan halkan ugu hambalyeeyo ardayda 150-ka ah ee maxaa la yiraahdaa fursadan dahabiga ah runtii heshay annaga xilligii maxaa la yiraahdaa iduufi aan wax ku soo baranay fursadahan iyo ma aragtay iyo wax u dhow runtii lama heli karin kombiyuutarkii aad wax ku sameyn lahaydna haysataa internetna haysataa waxa aad jaamacadda ka baranaysa ka badan aad baran kartaa waxaad u shaqayn kartaa soomaaliya ka baxsan aad u shaqayn kartaa waana jiraan maxaan ku raadaa dhalinyaro soomaaliyeed oo jaamacadaha ka baxay oo maanta ka shaqeeya shirkado si freelance iyo u shaqeysta si remote u shaqeysta noloshooda dabarta
وحاد مركب فرصة جونية وتخصص كينو ليه هو أي تهاي إن تكبر عدد سنتان وحنيدي رجيني يا دمانتين أرضا تقول أد بالوغ الله إن دلكين شغلانت وأي بحسن تهاي لأن يراد بدن كيد لأن يراد وبلشد وجو بدن أنا شقهين شقدينا حلقان أي نقص وين هاي سوق الشغل وح النقضيش سوق حرفتك سلايسن قدومي يا دهرم السلام فونديشن عبد الله نور عثمان أي وحاء وماذا شو كشيء جي إن برامج كان وهو صدي جيو شغل أنت رجع هذا السيد لين يرضى برامج كان ما تحلق أنا قد أحفر أيوه أو لو بحيي بلة وجديد تهاي سيد الله شيء جي إن أرديدا سنة قدام بيا جامعة ذها برنايا كمبيوتر ساينس إن لازم أيو حرفة تعبر أقوم تودا إن الشقة هلام كرو غاديسة ورنتي فرص أديات مهمة وجديد أي تهاي إن متغانا الله يريو إن شغل أنت وزيرك وزارة وحبرشدة حكومة فدرالية الصومالية فارح شي عبد القادر ومضاش صاحري أياب وقادي برامج كان يولبة هي دي كسر شقي وحان وشقي إن يقرب تاجين جامع عليه والباردايدا وأحرنتي بقادين فرحة آدي أدوين أمضن إن أي نسوق جارنا ماشان هي مقام كان في عام أو دلير دلير نصيب كأهلي إن إيجو وحبرشدي كجرا أي حرفة دو ذا كرليان سي مستقبل كودة أي أبدالان أما مستقبل كودة سي دوبة أي أبدالان آد أيان أبقى هذين أيان هي هذا إسكحل ساري وحان آد أسي بقى هذين أيان إسكاشيغا داتك دحمرا بلشدينو مرحلة أدق أي سوى مرتي عبد الفتاح ممنور باهين تدرسان مغدو الشو